waxa weeyaan waxa ka dhacay ugaaskii gedebursi ee la soo dhaweynayay ee nabadgelyada lagu soo dhaweynayay ayaa lagu hor istaagay qoroyacool la yidhi ummadaadii iyo dalkaagii ma tagi kartid taasi wax loo dulqaadan karo maaha waxa weeye ninka la yidhaahdo Saleeban Axmed Guuleed waxaan leeyahay ardayda aada wax bartee jaamacadda wax ku bartaa waa kuwii loo doonayay shaqo iyo mustaqbal lacagtoodii ayaad kula dagaalamaysaa haddii aad siyaasi doonaysa inaad noqoto soo istaag bannaanka ninka Saajin la yidhaahdo waa siyaasi waa loo garaabi karaayo waa nin xil doonaya laakiin adiga haddaad doonayso in aad siyaasi noqoto soo istaag bannaanka jaamacaddan iska wareeji lacagtii aad ardayda jaamacadda ka qaadaysay ayaad kula dagaalamaysaa oo masiirkoogii iyo yacni mustaqbalkoogii aad ka hor taagantay taayada taasaan kaga gudbayaa ta kale waxa weeyaan cid kale qaybsan oo yacni qadiyadan maanta taagan ku kala qaybsani ma jirto waa in yaroo fara ku tirisa oo ku macaasha yacni inay dabadhilifnimo sameeyaan iyay ku macaashaan cid kale qaybsani ma jirto maanta dhammaan waa laga siman yahay waana yacni waa qadiyad dhammaan gedebursi maanta ay ka siman yihiin inay xaqooga ay dhacsadaan wixii maalintii dhaweyd dhacay waa inta ugu yar ee cid xaqoogii doonaysa ku dhacda ugaaskana u warwari maayo isagaa hawshiisa qabsanaya waanu iman doonaa dalkiisa iyo dadkiisana waa u iman doonaa waxaan leeyahay dadka qurba joogta ee dibadda jooga waa cid qaybsani ma jirto waxa weeyaan waa intaa masiirka ummadda ka hor taagan waa in yaroo fara ku tirisa oo ku macaasha hadal ku macaasha cid kale qaybsani ma jirto arrintaa masiirka ummadda waa laga siman yahay bulshada reer awdalna waxaan leeyahay idigoo nabadgelyadiina ilaashanaya waxa weeyaan ka dhiidhiya waxyaabaha gobolka ka dhacaya ta kale warqadan ay soo saareen guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo saaray hadduu qodob kuma xulnayn saami qaybsigu qodob kuma xulnayn ummad baa hor taagnayd oo diidanayd in saami qaybs la-aan doorashada lagu galo ummaddii maanta way noosha way hor taagantay waana diidantay haddii qodobkaa ay loo xanibnaa intaas oo dhan iyagaa dambiilaa guddoomiyaha maxkamadda sare isagaa dambiilaa qodobkaa yare maanta sida dhibta yarla uu madaxweynaha ugu ansixiyey in horey loo ansixiyey ahayd laakiin ummaddii masiirkooda in somalilan la wada yeesho doonaysay maantana way hor taagantay kamana tanaasulayaan ree awdalo waxaa idin leeyahay hawniyad jabina bannaanka soo istaaga masiirkiina iyo u soo istaaga iyo qadiyadiina